وش ذي؟ ما يقرب صار كذا دم له الواي ملي وعبي بي بي زيالة يا أبا يا ودوم وحش ما بقى عايش فرعون ما ادري dowladda federaalka ee Soomaaliya qaraarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan xad gudubka dowladda Itoobiya ee gobolnimada Soomaaliya golaha wasiirada ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya shirkiisa aan caadiga ahayn ee saaka oo 2 bisha January 2024 uu qabtay una shir gudoominayay رئيس الوزراء حكومة جمهورية فدرالك الصومالية مدن حمزة عبد البرة وحي سو سارين قرار كسابسن حد قدبك دولة إيتوبيا اي قبن نمدة اي من نمدة دولية الصومالية مركي اي اركين قلوه قلبك كواد فقرده يسا كواد يلاباد اي دستورك جمهورية فدرالك الصومالية اي ديگايا ان صومالية اي تحي جمهورية فدرالة oo dimuqraadi ah ayna gobolnimada iyo midnimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay tahay lagu mahad gudbaan markii ay arkeen qodobka 7aad faqradiisa 1aad ee dastuurka oo xeerinaya gobolnimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kaas oo koobaya dulka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo idil oo ay ku jiraan bariga badaha jasiiradaha iyo uurkooda hoose hawadooda sare iyo geeyi qaaradeedka dul iyo biyo goboleed kasta oo ku soo biira jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan sharci baarlamaanka qaranku uu ansixiyo markii ay arkeen qodobka 13aad iyo 14aad ee dastuurka oo siinaya dawladda federaalka ee Soomaaliya xaq awood ee gelista heshiisyo caalami ah gaar ahaan arrimaha la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda dhaqaalaha difaaca iyo amniga markii golaha wasiiradu ay arkeen qodobka 14aad faqradiisa 4aad ee dastuurka oo dhigaya dhammaan heerarka dawladda waxa waajib ku ah in ay u hoggaansanaadaan dastuurka dalka iyadoo aan heerna isa siinayn awood ka baxsan kuwa dastuurku uu siiyay markii ay arkeen golaha wasiiradu qodobka 2aad faqradda 4aad ee axdiga qaramada midoobay ee ku saabsan laguma xadgudbaannimada madax banaanida siyaasadeed iyo midnimada dhuleed ee dal iyo qaraarka golaha guud ee qaramada midoobay oo tirsigiisu yahay 2625 oo xeerinayay dalna uma isticmaali karo in uu dhaqaale ahaan siyaasad ahaan ciidan ahaan iyo ficil kasta oo ku khasbaya dal kale in uu maquuniyo xuquuqdiisa madax banaanida si looga faa'iideysto markii ay arkeen golaha wasiiradu mabaadiida sugaya xurmada gobolnimada iyo midnimada geyiga dalalka afrika ee lagu xeeriyey axdiga ururka midowga afrika oo au iyo xeerka dhismaha midowga afrika au ee 2002 iyo midka urur goboleedka igad golaha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya waxa ay soo saareen qaraarka soo socda
كو دولة فدرالك الصومالية وحي سي أدقو دي ديسا إسلامار كانا سي عد أي أغسو هرچه دا طلابة دا قرعان دولة فدرالك إيتوبية أي كوشيكتي إن أي سي شرع الدراء هشيس إس أفقرد إسكاشي إيا ودا شقين أي كلاقة شي مامولك الصومالي لان قبل دا وقوية صومالية تاريخ دا مركي أحد شالي كو دي بيشة جانواري لباكون لباتاني أفر مقالة دا عد سببا sida uu qabaha dabada dastuurka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya xeerarka dalkeena iyo xeerarka caalamiga ah Soomaaliland waxa ay tahay qayb ka mid ah jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya labo dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa talaabadani mid gardarra ah oo halis gelinaysa daris wanaaga nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka oo markii horeba la daala dhacay dhibaatooyin kala duwan waxay nahad gudub iyo faragelin qaawan ay ku tahay madaxbanaanida gobolnimada iyo midnimada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya sadah waxa lagu sheegay heshiis is afgarad iskaashi iyo wada shaqeyn waa waxba kama jiraan ma ahan mid ay aqbalayso dawladda federaalka ee Soomaaliya mana lahan saldhig sharciyeed afar dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay dawladda Itoobiya uga digaysa isku day kasta oo xad gudub ku ah gobolnimada madaxbanaanida iyo midnimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxayna dawladda Soomaaliya xaq u leedahay in ay kaga jawaabto talaabada guracan ee ay qaaday dawladda Itoobiya wada kasta oo sharci ah shan dawladda federaalka Soomaaliya waxay ficilka Itoobiya u aqoonsan tahay inuu yahay gardarro iyo duulaan qaawan oo ka dhan ah gobolnimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dawladda Soomaaliyeed oo hadaba ku tiirsan qodobka lixaad, dawladda Soomaaliyeed oo ku tiirsan awoodda shacabkeeda waxay diyaar u tahay waajibna ka saaran yahay difaaca ilaalinta iyo dhowrista gobolnimada sharafka iyo midnimada dhuleed iyo midda bulsho ee dalkeeda todobo dawladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa golaha amaanka ee qaramada midoobay ururka midowga Afrika ururka iskaashiga islaamka ururka jaamacadda carabta ururka IGAD iyo saaxiibada kale ee daneeya iyo ee daneeya xasiloonida gobolka iyo caalamkaba iyagoo ilaalinaya xeerarkaasi ay ku dhisan yihiin gudanayana waajibaadka loo aasaasay in ay garab istaagaan xaqa dawladda Soomaaliya ee ilaalinta midnimadeeda dhuleed kuna cadaadiyaan dawladda Itoobiya in ay ku soo noqoto xayndaabka shuruucda caalamiga ah sideed dawladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay iyo ururka midowga Afrikaba in ay qabtaan kulamo degdeg ah oo looga arinsanayo xadgudubka iyo faragelinta Itoobiya ee ka dhanka ah madaxbanaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkeena Soomaaliya. Qodobka sagaalaad, iyadoo haddaba arrintan laga jawaabayo, dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay la tashi degdeg ah ugu yeeraysaa safiirkeeda dalka Itoobiya. ugu dambeyntii xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxay soo saaraysaa amarada munaasibka ku ah ilaalinta qaranimadeeda iyo ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah dhammaanna hay-adaha dawladda iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeedna waxaa la farayaa in ay u istaagaan fulintooda wabillaahi towfiiq aad iyo aad baad u mahadsantihiin هذا نكبيه انت على سعر